madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qorqor ayaa soo xiray shirka madasha barnaamijka xasilinta ee soo kabashada kaas oo intiisa badan diradda lagu saaray deegaanada laga saaray kooxda al-shabaab hayeeshay shirkan oo caasimadda galmudug ee dhuusamareeb ka socday labadii maalin ee lasoo dhaafay ayna soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta galmudug hase yeeshee madaxweynaha ayaa si kooban u qiray horumarka iyo howlaha hortabinta leh ee ka socda dhammaan deegaanada la xasiliyey islamarkaana laga saaray kooxda al-shabaab dadka deegaanada si deganna ay nabad iyo barwaaqada dowladnimo ay ku hoos nool yihiin dagaalkii lagula jiray khawaarijta fayskiisii labaad waa diyaarsan yahay waana la geli doonaa deegaano cusubna waa la xorayn doonaa kuwaasna waxay u baahan yihiin in loo diyaargaroobo waqtigoodana laga gaarsiiyo oo la gaarsiiyo kaalmo bini aadamnimo iyo in dib loo dhisoo dhiso qaybihii muhiimka ahaa ee dhammaan la xiriiray adeegyadii bulshada oo aada ogtihiin sida tii horeba aan ku xusnay waqtiga dheer oo ay dhibaatada ku hayeen iyo inay la dagaalamayaan argagixisadu mar walba jiritaanka hay-adaha dowladda ama hay-adaha oo lagu adeego bulshada oo dhan ay meesha ka saarayaan si ay uga dhigaan bulsho ka go-an adduunka ama caalamka oo ay ku haystaan god hoostiis. runtii galmudug way ka faa'iidaysatay ilaa iyo xad barnaamijkaas xasilinta ama stabilizationka sida horeba loo sheegay deegaano badanna xoreyntii maanta waxay haystaan dabayshii caafimaad xornimo iyo nololeed oo ay heleen inta kalena waxaana jirinaan sidaan sheegnay inay heli doonaan xorriyad iyo nabad ay ku naaloodaan oo ay kala mid noqdaan bulshada inteeda kale inta xorta ay kala mid noqdaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka gacan ka geysatay oo naga caawisay oo ka qayb gashay tallaabooyinka la qaaday xasilinta loo qaaday dowladda galmudug waxay dhistay guddi kala shaqeeya saaxiibada meesha caalamka arrinta barnaamijka xasilinta iyo stabilization kala shaqeeya way shaqeeyeen meel fiicanna way soo gaarsiiyeen wax badanna way qabsoomeen oo ay kala shaqeeyeen haddana waa dhisan yahay diyaarna wuxuu u yahay qaybta dhiman inay ka qayb qaataan oo ay sidii shaqada iyo hawshaas ay u wadaan sidoo kale waxay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan dib xoreynta aan qaybtii aan sheegnay loo diyaarsan yahay hadda inay sidii oo kale dhammaan inta hawshaa ka qayb qaadanaysa ay kala shaqeeyaan waxaan dhammaan ugu baaqaynaa mar kale saaxiibada meesha caalamka inay gacantii ay geysteen tan soo socota ahe ka ballaaran tahay oo xoreynta inuu noo diyaar garoobaan gacanta ka geystaan sidoo kale dadka reer galmudug waxaan leenahay kuwa cadowgu haysto iyo kuwa xortaaba u diyaar garooba wejiga kale oo lagu xoreynayo argagixisada gabaabsiga ah oo lagu dhammaystirayo inta ka hartay cadowgaas dhammaan mudanayaal iyo mar weyn waxaan leenahay shirkan iyo qodobadii looga hadlay oo aan aada iyo aada u bogaadinayno aadna uga mahadcelinayno waxaan aada u xoojinaynaa waxyaabaha haraya oo mustaqbalka ah oo infrastructure-ka anagu aada u danaynaynaa bulshadana taasaa wax weyn u gasha iyadoonan meesha ka saarayn arrimaha bini aadamnimada oo mar walba loo baahan yahay deegaanada la xoreeyey iyo kuwa kaleba in xaaladooda lala socdo agi runtii aad iyo aad waxaan leenahay
أنت هذا كي قبل صوتي تقولين كي الحريه سدا حردارة كوي أي دالو سامبيان سدا وسيل يبحضو كوا كله أو دمن أو أن يجنا وحول إسكي قبل سومين أن رمضان إن جان في عن لجيستو سدا تقولا الدار أو كله إيوكو سقط صعبة وعرفنا وح موقضة ومستقبل كتابنا يا إني كي قبل سومان وإنن وحقوت كأب ضنين وح مركع دق دق كلية أي سنقوم دمّا وفودي مركّل كسوق أبغى شيء شركان آديات بنكون علينا وحنلنا هاي ماشاء الله ذلك هالغسي وضو هالك هوش هكسر عطو سيد اللود دياري يقام كل لغة ضوينا تابقلين تيدا يدقاجين تيدا قل مدوك لنا عوالبا ديار بيوتهاي قعام بحضانا وكاكي سنيسا وحان ربنا مدوى المشقة والبا نوقف صونتو سيد اللغو تلقري او اي قل مدوك كاقالة كارين تيدا اي واجبات كيدا عبدالقادر محمد CBA مقدشو.